xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa weli taagan, taasi oo salka ku haysa muranka xuduudda badda ee labada dal. Kenya oo ay xarun u ahayd hay'ado badan oo ka howlgala dalka Soomaaliya ayaa haatan u muuqda in aysan saamayntaasi sidii hore ahayn. Inta badan hay'adaha ka howlgala Soomaaliya ayaa markii hore fadhigoodu ahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, balse amniga magaalada Muqdisho oo aan ahayn sidii hore iyo cadaadis uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in uu sababay in hay'ado badan ay xafiisyo ka furtaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib howlo badan ay kaga xirnaayeen Kenya ayaa haatan la dareemayaa inaysan saameyn badan kala kulmin khilaafka kala dhexeeya waddanka Kenya. Hay'adda duulista hawada horaantii sannadkii 2018 dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay shaqaalihii hay'adda duulista hawada Soomaaliya, kuwaasi oo ka howlgali jiray magaalada Nairobi balse haatan laga maamulo magaalada Muqdisho. arrinkan oo soo bilowday sannadkii 2016 ayaa xilligaasi waxaa dowladda Soomaaliya lagu wareejiyay qalabka maamulka hawada, waxayna arrintaasi dowladda federaalka Soomaaliya ka caawisay in aysan Kenya u daba istaagin maamulidda hawada Soomaaliya. Hay'adaha ka howlgala Soomaaliya, hay'ado gargaar iyo kuwo kale oo badan ayaa in muddaaba ka howlgali jiray gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo xarumo waaweyn ku lahaa dalka Kenya, iyagoo hay'ado badan ay arrintaasi ku sababeeyeen deganaansho la'aanta xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo sannadkii aynu soo dhaafnay kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku amreen dhammaan hay'adaha caalamiga ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ee degan meel ka baxsan dalka in ay kusoo guuraan muddo 9 cisho gudahooda. Qorshahaasi ayaa waxaa soo jeediyay wasaaradda qorsheynta maalgelinta iyo weliba horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaraddaasi Jamaal Maxamed Xasan oo bishii Ogosteys sannadkii hore kulan la qaatay madaxda hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku wargeliyay go'aanka dowladda Soomaaliya si bisha Janaayo ee isla sannadkan ay uga shaqo bilaabaan gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa xilligaasi sheegay in hay'addii u hoggaansami weyda go'aanka dowladda Soomaaliya lagala laabanayo ruqsadda shaqada. Inkasta oo hay'adaha qaar ay weli xarumo ku leeyihiin dalka Kenya, ayaa haddana waxaa muuqata in arrinkan uu qayb ahaan dhaqangalay dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka caawisay in ay ka maaranto howlo badan oo kaga xirnaan lahaa magaalada Nairobi. Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ee dalka Soomaaliya ayaa xilligaasi saxaafadda u sheegay in arrinkan ay tallaabo wanaagsan tahay, sababtana waxa uu ku sheegay laba ujeeddo ayaa laga leeyahay in hay'adaha ay u soo guuraan gudaha dalka Soomaaliya. Midda koowaad waa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay shaqo helaan, tan labaadna waa in laga warqabo howlaha ay hay'aduhu hayaan. Sidaasi darteed, haddii aan nahay ururada bulshada rayidka, waan soo dhoweynaynaa, ayuu yidhi Cabdulaahi Maxamed Shirwac. isku xidhka Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Maadaama Soomaali badan oo ku kala nool dalalka caalamka ay inta badan booqdaan dalka Soomaaliya, ayaa haddana waxaa ku adkaan jirtay in ay helaan duulimaad toosa oo isku xidha Soomaaliya iyo dunida inteeda kale, waxaana in badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ay ku khasbanaayeen in ay ku hakadaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya si ay u tagaan gudaha dalkoodii hooyo. hase yeeshee, arrintaasi ayaa sannadihii dambe meesha ka baxday kadib markii shirkadaha duulimaadyada ee Turkish Airline, Ethiopian Airline iyo Djibouti Airline ay bilaabeen duulimaadyo toosa oo isku xidha dalalkaasi iyo weliba caalamka intiisa kale. safaaradaha u wareegay magaalada Muqdisho. Walow safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska ee Soomaaliya ay weli dalku galka ka bixiyaan magaalada Nairobi, haddana safiirada Soomaaliya, Ingiriiska iyo Midowga Yurub waxay ka howlgalaan gudaha dalka Soomaaliya halkaasi oo ay ku go'aamiyaan howlaha ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba taageerada ay siiyaan Soomaaliya. safaaradahan oo markii hore xarumo ku lahaa magaalada Nairobi ayaa safarra qorshaysan ku tagi jiray magaalada Muqdisho, balse haatan waxa ay xarumo ay ka howlgalaan ka furteen magaalada Muqdisho, taasi oo yareysay in hay'adihii dowladda federaalka ee ay wada shaqaynta kala dhexaysay safaaradahaasi ay u soo safraan waddanka Kenya.
arrimahaasi aynu soo sheegnay oo isbiirsaday ayay dadka qaar aaminsan yihiin in xiriirka xumaaday ee dalka Kenya iyo Soomaaliya uu ku soo aaday xilli fiican. Waxaana su'aashaasi aynu weydiinnay ciid beddel oo ka faallooda arrimaha diblomaasiyadda. Haa, oo xilli Soomaaliya u fiican bay ku soo aaday haddii Soomaaliya hab diblomaasiyadeed si fiican ugu cayaartana guulo waaweyn baa u soo hoyan karaa. Sababtuna waxa ay tahay hay-addii duulista hawada oo Muqdisho loo wareejiyey hay-adihii qaramada midoobay oo intooda badan haatan ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya iyo duulimaadyada taga magaalada Muqdisho oo aad u batay, ayuu yidhi ciid beddel. ciid beddel ayaa sida oo kale sheegay in Kenya aanan weli looga maarmin waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM, ganacsiga labada dal, shirkadaha Soomaalida ee ka howlgala Kenya, isu socodka shacabka labada waddan, iyo weliba xirfadlayaasha ka howlgala Soomaaliya ee Kenya laga keeno. Waxa uu intaasi raaciyey in haddii Soomaaliya aysan u hirgeli lahayn arrimahaasi oo dhan ay Kenya wax badan ka caawin lahayd. Soomaaliya waxay ku khasbanaan lahayd in ay Kenya ogolaato in ay meel marsato danaheeda, maadaama markaasi Soomaaliya aysan lahayn awood ay danaheeda ku difaacato, ayuu raaciyey. khilaafka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa gaaray halkii ugu xumayd, oo waxay dowladda Kenya u yeeratay safiirkii u joogay magaalada Muqdisho, halka kan Soomaaliyana ay ku amartay in uu dalkiisa ku laabto. arrintan oo uu soo dhexgalay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa markii dambe waxa uu labada dal ku qanciyey in ay soo celiyaan xiriirkii labada dal, waxaana xigay tallaabooyin dowladda Kenya ay qaaday oo ay ka mid tahay hakinta duulimaadyada tooska ah ee labada dal. hogaamiyaha aqlabeedda baarlamaanka waddanka Kenya Aadan Barre Ducaale, oo toddobaad ka hor ka hadlay xiriirka sii xumaanaya ee labada waddan, ayaa ugu baaqay labada madaxweyne in arrimahan ay xal waara ka gaadhaan. xabsiga dhexe ee Xamar waa xabsiga ugu faca weyn ee ka jira dalka Soomaaliya, waxaana la dhisay xilligii isticmaarka ama gumaysiga ee ku aadanayd sannadkii 1952, waxaana markaasi lagu xidhi jiray askarta gumaysiga. Kadib ayaa laga dhigay in lagu xidho dadka ka soo horjeeda gumaysiga, kuwaasi oo markaasi ka bilaabay magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq xornimo doona, waxaana hormuud u ahaa ururkii caan baxay ee ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. balse markii la burburiyey xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, sannadkii 1991, ma jirin adeeg maxaabiiseed, waxaana dib loo bilaabay in lagu xidho maxaabiis laga soo bilaabo markii ay bilowdeen xukuumadihii ku meel gaadhka ahaa, waxaase si rasmi ah loo sameeyey markii laga baxay ku meel gaadhnimada. tan iyo markii dib loo furay xabsiga dhexe ee Xamar, ayaa waxaa laga hirgeliyey isbedello dhinaca nolosha maxaabiista kadib markii loo sameeyey sariiro ay ku seexdaan, iyadoo maxbuus kasta uu helay furaash iyo sariir. sidoo kale waxaa markii ugu horreysay xabsiga qololkiisa qaar ka mida lagu rakibay telefishinno ay maxaabiistu kala socdaan waxa adduunka ka dhacaya, iyagoo si gaara maxaabiistu ay u daawadaan ciyaaraha dibadda iyo kuwa gudaha dalka Soomaaliya. waxaase jiray in uu xabsigu ahaa mid qadiimiya, loona baahnaa in dib loo dhiso ama loo hirgeliyo dhismo xabsi cusub. taasi ayaa keentay in laga furo duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho xabsi loo bixiyey xabsiga guud ee Xamar, halka midkii hore la yidhaahdo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. xabsiga guud ee Xamar waxaa la furay 23-kii Febraayo ee sannadkan aynu ku jirro, waxaana xadhigga ka jaray ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. 52-dii maxbuus ee ugu horreysay oo ku xidhnaa xabsiga dhexe ee Xamar ayaa loo wareejiyey xabsiga guud ee duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho si inta ka dhiman xukunkooda ay halkaasi ugu soo dhammaystaan. waana xabsi si casriyeysan loo dhisay oo la jaanqaadi kara xabsiyada caalamka, waxa uuna ka mid yahay xabsiyada ugu casrisan qaaradan Afrika. sababta loogu wareejiyey ayaa ah dhismaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa ahaa mid qadiimiya. xabsiga dhexe ee Xamar oo muddo ciriiri iyo rafaad uu ku haystay maxaabiista ayaa hadda xal loo helay, waxayna maxaabiistu heli doonaan nafis, maadaama maxaabiista dembiyadoodu fudud yihiin lagu xidhi doono xabsiga cusub ee duleedka magaalada Muqdisho.
wareejinta maxaabiistan ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya ay dib u habeyn ballaaran ku sameysay xabsiyada dalka Soomaaliya waxaana munaasabada loogu wareejinayay maxaabiistan ka soo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sareeya Gaas Bashiir Maxamed Jaamac xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo waliba marti sharaf kale oo badan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sareeya guud Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan oo markii horeba la socday hanaanka dhismaha xabsiyadaasi iyo waliba muddada uu qaatay dhismahiisu ayaa sheegay in ay bilow u tahay hanaanka dib u habaynta xabsiyada dalka Soomaaliya mas-uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxa uuna ballan qaaday in uu dhigi doono xabsiga shaashado ay kala socdaan maxaabiistu hadba waxa ka socda gudaha dalka Soomaaliya iyo daafaha dunida inteeda kale iyo in ay daawadaan ciyaaraha kala gedisan ee laga dheelo caalamka aynu ku noolahay taliyaasha ciidamada asluubta booliska gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay kormeereen guud ahaan boqolalka iyo xafiisyada uu ka kooban yahay iyo weliba baaxadda dhul ahaaneed ee uu ku fadhiyo xabsiga guud ee magaalada Muqdisho xabsiga guud oo la gaarsiiyey heerka xabsiyada caalamka loona dhammaystiray adeegyada ay u baahan yihiin maxaabiista lagu xiro una ogolaanaya xuquuqdooda aasaasiga ayaa meesha ka saaraya dhibaatooyinkii maxaabiistu ay ku qabeen gudaha xabsiyada lagu xiro ee dalka Soomaaliya dowladda Soomaaliya ayaa muhiimad gaar ahaaneed siisay hanaanka xabsiyada dalka loogu bedelayo goobo dhaqan celin waxbarasho iyo toosin si looga gudbo dhaqankii hore ee ahaa in xabsiyada loo aqoonsado goob ciqaabeed waxaana halbeegyada wasaaradda cadaaladdu ay ku leedahay tubta amniga iyo cadaaladda ka mid a hagaajinta guud ahaanba xabsiyada dalka Soomaaliya haddaba xabsiyadu ma aha in ay noqdaan kuwa dadka lagu ciqaabo balse waa in maxaabiista loola dhaqmo si noloshooda lagu dhiso lagu dhaqan celiyo wax lagu baro maadi iyo diiniba si ay marka dambe wax u tarto noloshooda marka ay ka soo baxaan xabsiyada ay ku jiraan.